walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaaraba ku soo dhawaada qodobada warka Africa Cable TV. Anigu waxaa walaalanayaa idinla socodsiinaysa insha Allah. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta kulan la qaatay hay'adaha ammaanka; madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magacaabay agaasimaha horumarinta iyo dib u dhiska degaanada Puntland; askarigii ka dambeeyay dilkii Allaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya marxuum Cabdullaahi Siraaji oo maanta mar kale lagu xukumay dil toogasho; wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaalilan oo beenisay in kaniisad laga dhisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaalilan; xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka dibaddiisa ay u qaadi doonto dadkii ku dhaawacmay qarxii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Africa Cable ee u diyaargarow warkii oo faahfaahsan.